xukuumadda Soomaaliland ayaa sheegtay in tiro gaaraysa ilaa 22 qof laga qaaday dhiiga iyo dheecaanka lagu ogaado xanuunka coronavirus, waxaana xukuumaddu ay tilmaantay in la sugayo natiijada 22-kaasi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ah guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Soomaaliland ayaa sidaasi sheegay. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha oo arrimahaasi sharaxaya. Ilaa iyo hadda 22 qof ayaa laga qaaday dhiig iyo dheecaamadan xanuunka lagu baaro, iyagana waxaynu sugaynaa inay maalmaha soo socdaan ay natiijadoodu ina soo gaadho. Ilaa iyo hadda cid kale oo la xaqiijiyey ma hayno. Guddidan loo xil saaray caabuqan barnaamijka ay soo saartay waxay ahayd in bulshooyinka reer Soomaaliland lagala tashado oo si midaysan looga wada hawlgalo xanuunkan, abaabulka iyo wacyigelinta ummaddana meel looga soo wada jeesto. Sida laajligeed, guddidu waxay la kulantay bulshada kala duwan ee reer Soomaaliland oo ah daneeyayaasha arrimaha qaran ee tan oo kale iyo kuwa la midka ah. Waxay la kulantay ganacsatada dalka, waxay la kulantay ururada bulshada loo yaqaano civil society-ga, waxay la kulantay qaadlayaasha qaadka, waxay la kulantay culimada diinka jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaa la isla qabsatay arrintani maadaama ay tahay aafo caalami ah, qaran walbana qaran ahaan bay aafo ugu tahay in si midaysan oo qarannimo ah looga wada shaqeeyo. Soomaaliland ilaa iyo haatan labada kiis ee hore looga helay wax ka dambeeyey oo laga helay ima jirto, balse waxa uu sheegay in tiradaasi oo gaadhaysa 22 qof loo diray waddanka dabadiisa shaybaadhkooda. Waddamada Soomaaliland la jaarka waxaa soo kordhaya kiisaska ku saabsan xanuunka coronavirus, waana mid si weyn u saameyn karta Soomaaliland inay kordhaan tirada kiisaska corona. Maxamed Cali Xaashi, Telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.